مدحوينها بتنا سعيد عبد الله دنا يا مدحه دوله غوباليه ده حلك كور غليين غبي اهم بل باكي شركي غرو ولو بلان سنه مدحوينها دنا يا غان كاس قاتي كدي مركي مدحوينها قال مدو احمد عبد كاري قرقور ودلبدين لباكي شركه لوغا رنسل لها رمها درشوينك يا حالد غودا دلكا سجين تقرقور يا تيم سعاد ير كدي مركي لحاليه مرن ودخيا قرقور يروبل واي له دحاديا سياسيين تكسو جده قال مدو رئيس روبل يا مركه دوان قرقور كتوهمين ولا سفن يا مدحوينها فرماجو isla markaana ma shaxaabin ee dadalada raisul wasaaraha xilli loolan adagu dhaxay farmaajiyo roble balse ismaan dhaafkaas ayaa xal la xaliyay dhinaca kala muran hor la ayaa ka dhaxlaysmi madaxa dowlad goboleed oo laftoodu kala qaybsamay wararku waxay sheegayaan in baajinta shirki garow ay muran ka dhaxlaysatay madaxa dowlad goboleed iyadoo madaxweyne lafta garan uu ka carooday baajinta shirkaas madaxweynayaasha Puntland Galmudug iyo Jubaland ayaa hadda isku raacsan raisul roble si buuxda loo taageero isla markaana farmaajo lagu dacwayay beesha caalamka eedana isaga la saaro madaxweynaha koonfur galbeed Cabdiciis lafta garanaya isna aaminsan in la dhexdhexaadiyo labada mas'uul halka madaxweynaha Heer Shabeelle uu san wali mowqifkiisa cadeyn. Puntland Post. Warar sugan iyo warbixino dheelitiran.